kulanti wanaagsan daawadayaal halka ay naga daawanayso waa muuqbaayaha caalamiga ee Cabdullaahi Jabuutawi wareysi gaar oo aan la yeeshay ganacsadaha Soomaaliyeed ee kamid ganacsatada ku nool magaalada tan Nairobi oo loogu magacaabo Cabdisalaan ku soo dhawaa midsan Cabdisalaanow Cabdullaahi waad ku maasantahay inaad midsan ugu soo dhaweyso adigoo insha Allah xarunteeda ugu soo boqotay aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waan u dhawaa maasantahay Cabdisalaanow waxa kamid tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi inooga waran taariikh nololeedkaada oo kooban ma sha Allah Cabdullaahi dan kaaga hadlo anigu waxaan ku dhashay magaalada Gaarisa alxamdulillah qurbo badan waan soo maray haddana alxamdulillah waxaan u soo noqday maaragtay arrimaha ganacsiga Nairobi saan bal u hormarino aan ku dari karnaa insha Allah xafradaha hadda socdaan oo aaladaha internetka Cabdisalaanow aad ayaa u mahadsantahay inooga waran halkee aad ka soo bilowday ganacsigan hadda aad ku jirto alxamdulillah Cabdullaahi wadan kaaga warramo muddo waxaan bilownay 2001kii 2001 bilownay waxaan u bilownay baahi jirta marka aan dareyn inay maaragtay aan ka qabtiri karno kuna dari karno insha Allah waxa hadda ka socda adduunka aalada internetka marka waxaan meel badan soo marnayba alxamdulillah maanta wuxuu noo fududeeyay inaan maaragtay ku sugannahay muddo 2 sano iyo hadda sidaan kale saddex noo ah magaalada Nairobi meesha hadda maraysan alxamdulillah maalinba inba ku kordhismaysa waan ku faraxsan runtii kuna qanacsaneen ka soo qayb galna maaragtay horumarka ganacsiga aad iyo aad wax aqaba ee miyaad kala kulantay intii aad ganacsigan ku jirtay aqabadaha ugu badan way jiraan oo wax kasto bilaaw ah horta aqabad la'aan ma jirto laakiin saacad aan ku fiicanahay aan ku faraxsanahay aqabad kasto imaanayso inaan mar walba u helayno xal san maarto hore ugu sii wadno aqabadaha ugu badan waxay tahay dadkii badanaa online-ka way wada garanayaan laakiin kuma qanacsano ama kuma kalsoono in wixii asaga hadda Nairobi ka jiro hadduu ku jirana maarto qof Soomaali maamulayo badanaa aqoontiina waa iska yareertaa marka alxamdulillah ilaahay wax ku mahadina maanta aqoontiina soo ziyaadayso dadkan ay ku faraxsan yihiin soona baranayaan maartay aaladda in wax lagu iibin karo waxaan wax aqaba aad ka leedahay ganacsigan aad hadda ku jirto runtii aqabadaha waxa kamid ah dadkii inay horta garanayaan si wax loogu iibin lahaa oo aan badanaa u sameeyeen wacyigelin sida maaragtay wax loogu iibsan karo hadda adduunku waxay garanayaan dadka hore waxay garanayaan inay dukaan tagaan wax ka iibsadaan mooyaane maysan baran aalad wax laga iibsan karo hadday garanayaan badanaa waxay leeyihiin waa meeshan kiin way ama lagu dhacaa marka kalsoonidaas waa in aan kasbanaa waana diyaar baan inaan maartay ilaa mar walba qof kasta inaan soo ugu adeegi lahayn inaan falkeed ku jirno caqabadaha ugu badan waxay tahay aqoon darrida taana insha Allah wala gudbi doonaa insha Allah aad iyo aad dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ayaa jiraan oo ugu dambeyntii maxaad kula talin lahayd Sheekh Cabdisalaan wallahi insha Allah taala horta nasiibka waxa waa calafka Ilaahay baa qof walba oo calafada uu leeyahay saasaatay aqoonta soo siyaaday waa mid hadda kulay dadka anfacayso horumarna u sameynayso waxaan ku jirnaa meesha kamid tahay dadku waxay barteen inay ku isticmaalaan aalada kale oo kamid ah TikTok iyo Instagram ka ay isticmaalaan taasoo hadda dalmida oo maamulkoodan uu Soomaaliya yahay Nairobi uu joogo iyo hadda u fududaatay marka qof alla qofkii ganacsata ah ama qofkii iibsanayo way u fududaatay inuu meeshu kala xiriir lahaa meeshu ku xiriir maartay kula xiriir lahaa oo lacala uu ku iibinayo ama iibsanayo marka waa aad bay shaqo badan bay u furantahay in shaqooyinkaasna laga faa'iideysan jirtaa in meel loo fariist kaliya ma aha shaqalaan baa ay haystaa iyo waxan ma qaban karo wixii hadda waa la soo fududeeyay albaabka lagu soo dhigay in qofka asaga ka faa'iideysta loo baahan yahay waa hagaag waxa inooga eg daawadayaal intaas hagaag wareysiga aan la yeeshay ganacsadaha weyn ee Soomaaliyeed ee loogu magacaabo Cabdisalaan Axmed inta aan ku kulmi doono barnaamijka noocan oo xiiso leh sidaas iyo waxaan ilaahay amaano Allah Cabdisalaan adigana intaan waqtiga kula qaatay aad ayaa u mahadsantahay wallahi ku mahadsantahay xalta inuu soo boqoto waxaan ka rajaynayaa insha Allah inaan wax badan noo soo noqon doono ganacsigaadan inuu ku hirgalo cinab online ayaan leenahay balanteen waa cinab online dadka aan shaqo la'aan maxaad kula oo midsan oo ku xiran kanaalkan maxaad ku baraarujin lahayd ma sha Allah kulay dhalinyaro dadaala tahay marka waxaan rajaynayaa insha Allah taala ayaga naftooda adiga xil saarayso inaad maaragtay horumarka ka gaarto aalada socoto waan kugu boorinayaa waan kugu duceynayaa insha Allah inaad ku barakay insha Allah taala anagana ay noo fududaato inaan wada shaqo sameeyno insha Allah taala sida awgeed gacmahooda jilba wax ku qabtaan adigoo xagga maartay media-ga iyo anoo xagga maartay internetka badan isticmaalayno oo wixii ay tahay aalad ganacsi iyo ganacsi shaqo ay tahay mar walba waxna anfacay way tahay marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guul baan ku rajaynayaa insha Allah Cabdullaahi insha Allah salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh wa alaykum asalaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh